odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada warta nabadda ee gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid shakhsiyaad ay sheegeen in ay doonayaan in ay la wareegaan dhulkii ay ku shaqayn jirtay laanta waaxda saddexaad ee horseed ee degmada warta nabadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka degmada warta nabadda ayay ugu baaqeen odayaasha in arintan ay soo farageliyaan si looga hortago shakhsiyaadka ay sheegeen in ay doonayaan in dhulkaasi ay la wareegaan sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay ka dalbadeen madaxda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir haddii dhulkaasi dowladda ay ka maarantay in ay dib ugu soo celiso dadkii horay ay uga qaaday dowladdii dhexe ama loogu shaqeeyo degmada warta nabadda. Annaga waxaan meeshaan u joognaa, qofna caayi mayno, qofna ammaani mayno. Waxaan u joognaa deegaankayna nabadgelyadiisa iyo infafaalihiisa ayaan u joognaa meeshaan. Waxaan maqalnay oo na soo gaartay laanta saddexaad in dad la soo siiyey ayaa na soo gaartay oo la yiri dhista meesha laanta saddexaada waa deegaan oo dad iska leeyahay, horteedina dad baa laga qaaday ayoo iska lahay. Waxa aan u doodayno shaqsi ma ahan, waxaan u doodaynaa deegaanka. Waxaan ku ogeyn dowlad waddanka dowlad uu leeyahay 75 ilaa hadda inta ka dhexaysa waxay ku tilmaaman tahay laanta saddexaad ee horseed warta nabadda. Nimankii waa la degay berigii la bixiyey Maxamed Siyaad, ragaa degay, waxay deganaayeen in muddaa. Waxaa ka kicisay deegaanka aa ka kiciyey oo ka dhiidhiyey oo yiri deegaan ood maaragtay dowlo la deganaa maayo. Waxay ahaan jirtay laanta saddexaad ee horseed ee degmada Wardhigle. Dowladdii hore ayaa ku shaqayn jirtay. Waxaa la dhisay 1975 la dhisay. Annagoo yaryar ayaa meeshan ku ciyaari jirtay kubad oo aan ognahay taariikhda sida ay tahay, iskoolka Maxamuud Xarbi iyo laanta intaba. Marka waxaan baaq u diraa maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka, qaasatan gudoomiyaha degmada Wardhigle Seerib Xaabse. Waxaan leeyahay meeshaan waa laantii waxaan sugaynay in la dhiso oo loo dayactiro bulshada si shaqadii ay qaban jirtay loogu qabto. Sida odayga u sheegay hore ayaan la qabaa, halkani waa laan dowladeed. Waxaan nagu maqalaa oon maqalnay in shaqsiyaad amba shaqsi la yiri ha la siiyo deegaanka, ha la siiyo degmada laanta, ha la siiyo la yiri ayaanu soo gaartay. Marka haddii aan nahay odayaasha deegaanka, waxaan rabnaa inaan baaq u dirno mas-uuliyiinta dalka u sarreysa, ugu horreyn madaxweynaha dalka Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Roble, gudoomiyaha gobolka Umar Finish iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan leenahay halkan waa laan dowladda ku shaqayn jirtay, 75 ayaa halkan aasoo la sameeyey. Marka waxaan leenahay haddii aan nahay deegaanka, marna ma ogolaan doono in halkan ay qaadato qof shaqsi ah ama dowladdu ay siiso, ma ogolaan doono. Halkan waxaan leenahay laba arrimood ha naqato. Midda ugu horreysa inay ahaato sidii hore laantii hore ay hadda ku sii ahaato oo ummadda looga adeego, ama haddii ay naqato in qof la siiyo xaq, waxaa u lahaan qabnaa annaga haddii aan deegaanka nahay cidda marka laga qaado in loo celiyo. Marka annagoon cidna ku xadgudbaynin, cidna aanan aflagaadeynayn, mas-uuliyiin dalka aflagaadeynaynin, waxaan codsanaynaa in waqtiga aan laga faa'iidaysanin. Odayaasha hore intay sheegeen in la qabaa meeshaas, dan guud inaytaan ku ogeyn, danti guudaana ku ilaalihaynay. Hadday ka gudubto reer Xayow dheero laga jabshaa taagan, hadda dhexda ka taagan, ayagaana iskale wax aqul leh, cid ka geysana ma ogolin. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.